arrinkaad waddaa inaad garaad calow aayatii male kufurta hooyada iyo kufurta aabahaabaos maxaa samaroon kaa galay maxaa boorama kaa galay boorama nagaysa annagaa isdhallay annagaa wax wada qaybsana annagaa isku deegaana waar boorama iyo burco iyo hargeysa iyo berbere waa isku mid iyo ceeri gaabo annagaa leh annagoo dirabaa leh wallaahi baana weysayn caantayn wallaahi baanad ka bedeli karin iyo bilaahi iyo tallaahi colaadda aad doonayso ee aad hurinayso ee aad itoobiya u jiiftay muddada saddexda bilooda anaa kuu sheegay iyadoo kaa beerdaraysantay oo kaa baaqatay oo aan waxbaba ka jirinba biyo culdhaashay wax alla waxa munaafiqada daaminaysay wallaahi baanay kuu shaqayn oo bilaahi baanay kuu shaqayn oo tallaahi baanay kuu shaqayn xamiish layma yidhaahdo reeshax isxaaqna layma yidhaahdo haddii colaadda aad hurinaysay ee aad itoobiya ka hurinaysay saddexda bilood hadday kuu shaqayso hooyadaadii foosta gobolada ahayd ee tuurta lahayd ee digaagada odhan jirta lugluglugluglug ee riyaa dhaqan jirtay riyaa maari jirtay fish nacallaa ku yaalle hooyadaana qumaya dhashabay ahaydoo garbadhaadheer adiguna inan gumeed dalay oo aan xeer rag iyo xeer garaadnimo iyo xeer madax dhaqameed midnaba aan ka aqoon baatay colaada yare aad la wareegaysay caanteynkaana fahmay nacallaa adiga iyo hooyadaadii foosta gobolada ahaydba ku yaalle arrinkaad waddaa inaad garaad calow aayatiin male waanaad eedi doontaa kufurta hooyadaa wase bal waa taase waxari ha kuu shaqayso laascaanood baa lagu duulaya colaada aad boorama la doonaysana hubka aad isleeday booramaha lagu garaaco isaaq baa ku garaacaya diri annagay nala dhalato ma garaaci karo hubna ku garaaci mayno waxa ay doonayaanna tabashadooda adeer gogol baan u fidinaynaa somalilan sagaal sanay madaxweyne ka ahaayeen shanta wasiire ku qaalisan bay leeyihin xildhibaanada ugu sarreeyay somalilan leeyihin wax ka maqalina samaroon ma jirto tabashada yaray kalay tabanayaana waa tii la dhameeyey adeer macaan golahan baarlamaanka iyo deegaanka ron iyagaa buu shaqeeyaa fursadaanay reer sheekh isxaaq iyo beesha dhexe aanay ka helin somalilantanaad sheegaysid ayay ku qabaan samaroon dagaallo inuu boorama ka dhaco habarteed bay ka tahay colaadda aad doonaysaad hurinaysaan harti baan kula noqonaynaa laascaanood baanu tii horaanu ka geysanay labalaabkeed ka geysanayna war way ku dhaamaan waa siyaasiyiin reer boorama waa siyaasiyiin ma sidaaday lugna etoobiya kula jiraan lugna soomaaliya kula jiraan lugna somalilan kula jiraan lugna puntland kula jiraan waa siyaasiyiin masiirkooday ka tashadeen tanna madaxweynaha xiga madaxweynaha muuse biiki markuu ku dhaco madaxweynaha kale ee bedeli doonaa in samarroonagu noqon doonaa bal hooyadaadii foosta gobolada ahayd waxaa ka bedesho inan gumeed daray oo jaaqu fabaato miskiina hadaafaad colaadda aad etoobiya la fadhidaana hooyadaadii foosta gobolada ahayd ee barakici jirtay ee maraafiicda lagu garaaci jiray kula noqo iyo barakicii laascaanood aad ka geysatay xasuuqii laascaanood aanu ku deysanay baanu ku celinaynaa madaxxatooyadana waxaan farayaa dadkan baase dibad meelka aad idinkuu dibad meelka ka dhigtayna eryanaysaan garan mayna dalka miyaad burburinaysaa kaaga madaxweynaha maadaa colaadahan ka dambeeya maadaa jaaran siinaya dadkan balaayada doonaya marmarsiyada doonaya maxaa dadka madaxdooda oo eryanaysaa maxaa dibad meerka dadka ka dhigay dibad meerku waa wixii laascaanood ku tagtay boorama ayay dibad meer nagaga tegin ugaaska samaroona waanu soo dhoweynaynaa hargeysa iyo burco iyo dhulkan weeye iyo berbere iyo meel walba boorama iyo ma garanaysaa waxa weeye sanaadba waanu kugu soo dhoweynaynaa ugaas soo dhowow isaga iyo boqor buur madowba gogol nabadeed baa loo fidinayaa bal miyaad suuxi buur madowna wuu imanayaa ugaaska samaroona wuu imanayaa garaad jaamaco miyaad suuxi caleemo qoyan baan labada ugaaska samaroon iyo boqor buur madowba caleemo qoyan baanu kusoo dhoweynaynaa gobollada soomaaliland dhan baanu geynaynaa cid baan xuleen cid baa dibad meer ka dhigeen miyaad suuxi ma hooyadaadii garbaa dhaadheereed baad waxa weeye u yeedhinaad odhanayn dagaal geli ma xabadda maadaa bilaabi maadaa soo duulino xabad ka ridi doono meesha la yidhahda boorama miyaad ku dhacda xiniyaha ma leeday inan gumeed dalay oo foosto gobollo abaartay waxna kuu shaqayn maayaan hooyadaadii digaaga dhaqan jirteen lugluglugluglug digaaga odhan jirteen allaa ku yiri ma noqonayso suuragal maaha nacas ilaa xad meyhi inaan hartinimadiisii iyo hiig walaalkiisii aan ado xaq ba u leeyahay inay u hiiliyaan iyo nin aanu walaalanhoo dir isku nahay oo aanu signo inuu na soo dhex galo oo iyada fidmaan iyo dab baan ka dhex shidaya halkaa aad iyo aad baan uga soo horjeedaa waana ka xumahay waana gardaraan u arkaa inaad maanta adigu dulmi ka shaqayso oo umad dhisanaati hadda waan burburinayaa waxaan u aragnaa meel ka dhac waxaan u aragnaa farageli garaad waxaan leeyaa anagoo ixtiraam ku hayna arrinkaa faraa ka dhig dani kuguma jirto waayahay ii kaadi boqor buur madow waa nin reer somalilana boqor buur madow anigu boqorka reer sheekh isxaaq baan u aqaanaa xaq buu u leeyahay in somalilan lagu soo dhoweeyo waxaan farayaa xukuumadda meesha ka talisa somalilan iyo madaxweynahan war dalku xaalad colaadeed buu galay dalkan dagaal geli xaalad colaadeed buu dalkani galay dhinac walba dalka waa laga rifayaa
هذا الطبيب بين قصو دولا ما يوربع ما وحنا صاين أوري فيا وحنا صاين أوري فيا ما ذلك حاله على ذي الجري ذلك هو القصو دولا وزيدا يوم ما حدق ما يتكرر سمعني لأن واس كسمران يب غربور مدو كم يدي هنا عفي سلاو في ديو سمعني لأن القصو دولا واردل كونتان وبربورين ما حدق ما يتكن تبدا نوري قال يبغى إذا ترى هل القصو دولا هل القصو دولا حق الحب الجلاد شام حق الحياة واس كسمران هالجيسان القصو دولا بغربور مدو هالجيسان القصو دولا خلينا وين نقولنا هاي ومرة ظهري كرنا مرة الدمين كروشة هذا سومالي أنا قبلني هو يضع دي فوست قبرضة هاي قبط معه أنت سومالي تكتان كارجة تبي من مرافيع قرن عيادة سومالي أبان كلا تقلم هي لاس أنا ودنا حتى العيد إن كيجي جيني يا ولاد أدور من الجوني سنة واحد جيني يا لاس أنا ودنا مركل كعيرني يا نبض هو كارجة ترتبه مركل قاعد صوب حي لاس أنا ودنا يسيرو قبحة ونبض هو كدكتو وحارات سياسية دي وهذا هذا كله مية أديك قط قط سومالي لم ولي قوة سومها سو قرتشام عوري ما وديت واحد لاس أنا ودك قلتي haddana aniga ku sheegayee boorum waxaan ku celinayaa qalaad ilaa saanood baan ku celinayaa saanood baan gubaya oo maraafiic la dhacaya oo duminaya maxad ka bedeli kartaa samarroona waa reer Soomaaliland dadkan isku direysana waa dad wada dhashay garaadada dibad meerka boqoradan dibad meerka waasadan dibad meerka intana waxaan ka codsanayaa xukuumadda meesha ka tanaysa hadii aanu dalka duminay ay soo dhaweeyay oo dadkan dad degay deegaanadooda u fasaxa maxaa dadkan ku haysta wardalku markuu burburo wari qofna la ficiltamin sida naaga looma ficiltamo xukuumadda maxad kala ficiltamaysan garaadada soo dhaweeyay dalku xaalad qalaad بقولي نبات التدخين واحد كل حرام تيدت كودن ولا حلقاماتك الدبد مير كامر كله سود ويو يود الكود يمدان حوص ماي طبعا شغله وطبعا يوم نقطع عينينا محو طبعا يا الحاكم الطوحبا صد الدبد مير وما هو أمي ذي ذوق يستدون سياسة سكوي ذن ديزي وانا في نيبا خير سومالي أنا وحدك حضانه على مق يوم سود ويسا تدخين الدبد مير كا اللي قف في ذي السنة يو كحضونا ذن أبو ريا وواس السمران يبغى بور ملو وانت بور خير سومالي سو إنك أنا ما يدل سو تدخين المسير كود ما مثلاً ها علو بهد بك في ذي السنة يدك علو بنك حماينا يا حكومة أنت عفك كل كشان نص عفية كل ده هذا فعل يعني الله حلو يبغون سو قرار على مق يها الولد يا جروبه السود ويو بقرات تام عمرك هم يبغون حراش وديو قري ما حراش لاس عنود يد أفكار تام عرت بصوك وقاس نادو قري دونا قرات تام حقوق قبل أنا قال سود وين اللي هو تاجني فيديو وانا دانا تشير قرين وانا تفوقيني وانا الحكومة توقي وانا العفين وقاسي ضد بدمير كاب قربور مدوي وقاس قصمرهون عدو وكفى يدي سنة يسوع مالا